qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka beelaha dega Soomaaliland ayaa shir jiraayd oo ay maanta ku qabteen hotel Imperial. Waxa ay shaaciyeen in ay qabsan doonaan beel ahaan shir ay aayahooda kaga tashanayaan, waxaana ay salaadiinta iyo waxgaradkani madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in uu siiyo saamigii ay ku lahaayeen xukuumadda uu haatan garwadeenka ka yahay, waxaana salaadiinta iyo cuqaasha hadalladoodii ka mid ahaa ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ugu kalifay ama reer Soomaaliland dhan ku kalifay inay shirka qabsadaan ayaan rabaa insha Allahu ta'ala inaan kalmad ka yiraahdo. Waxa kalifay inay aayahooda ka tashadaan beelweynta madhibaan markay arkeen cadaalad darada iyo eexda iyo qaraabakiilka xukuumadda talada haysa ay kula kacday beesha madhibaan, ayaa waxay kaliftay inay aayahooda ka tashadaan oo ay ka tashadaan Soomaaliland iyo xukuumaddaba. Waxaad moodaa in madaxweynaha dalka maamula hadda Muuse Biixi uu aqoonsan waayey inay yihiin beel jirta oo dalka iyo dadka iyo dowladdaba xaq iyo xuquuq ku leh oo lixda goolba degta, maadaamuna aqoonsan waayey annaguna waxay kalifaysaa ku dhawaaqimayne inaanan aqoonsanin maadaamuna aqoonsan waayey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Soomaaliland siday garxaasku u shireen oo beelweynta madhibaan maanta ay ugu baaqaysay inay shirto in laga shiro tan oo lagu noqdo 1991 sababtan waxa keentay xukuumadda dalka haysa in reer walba ayada ka tashado. Laakiin mid la yaabi maayo oo waxaan la yaabaynin madaxweynaheena maanta maamulaya dalka mar haddii madaxtooyadiisii isaga iyo agaasimihii iyo xooghayntii isku raasi noqdeen, mar haddii garsoorkii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka isku raasi yihiin, mar haddii taliyihii ciidanka qaranka booliiska isku raasi yihiin, mar haddii agaasimihii madaxtooyada agaasimihii maaliyadda agaasimiyaashii askure makaakaa ka filimayn inuu cadaalad sameeyo. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka jira ama waxa ka taagan dulmiga iyo tacadiga ka jiraan aad buu badan yahay, weliba lagu hayo beelweynta madhibaan. Halka waxaanu ka calaamineynaa ama ka bayaamineynaa aayahayaga iyo mustaqbalkayga iyo duruuftayada inaanu ka tashanayno. Waana ninna xuquuqda aanu leenahay, ninna aanaan ka hoos fadhiisanin. Wixii Ilaahayna si aanu xaq u yeelanay, hab alla habkii aanu ku helaynaba inaanu ugu tashanno oonu go-aan ka gaadhno, ayaanu maanta u fadhinaa meesha. Beelweynta madhibaan ee daafaha dunida ku nool iyo Jamhuuriyadda Soomaalilandna waxaan u sheegayaa shirweynahan ballaaran aanu qaban doono ee soo socda inay u wada diyaar garoobaan oo dhin midna waliba dhankiisa isu xilqaamo sidii uu shirka uga qayb geli lahaa, aayihiis iyo fuuturkiis iyo mustaqbalkiisna uga tashan lahaa. Xataa qushaashkaaba xaarijkii qushaashkiina waa lalaga qaaday maanta, oo qushaashka laftiisii madaxweynaha reerkooda ayaaba ku shaqeeya. Waxaanu halkan ka ceelaamaynaa siday salaadiinta horeba iiga horreeyeen shirweyne beelaha madhibaan ee lixda gobolba dega Soomaaliland. Anugu waxaan ahay garaadkii gobollada Sool iyo Saraag. Soomaaliland marka la yidhaahdo waxa cadaalad ugu soo dhawaa ninkii la oran jiray Daahir Yaale. Wuxuu sababeeyey markuu dalka qabsaday inay soo baxdo khaatumo SSC, khaatumo maakhir iyo awdal. Muuse kaga tago Muusena imika wuxuu marinayaa inay qoys qoys u sii baxaan oo reer Sheekh Saqa dhexdiisii ay imikaaga jeneraal Carre iyo abbaanduulihii kaleba ay ka baxaan dalka, u yidhaahan dalka dib baanu xoreeyaan. Marxaladda waxa gaarsiiyey waa qabiil. Haddii dalka la isku wadi lahaa oo qarannimo lagu wadi lahaa oo dalka loo dhammaan lahaa, halkaa ma gaadheen. Anagu haddaanu nahay beesha madhibaan, Soomaaliland wax alaali waxaan ku haysanaa ma jirto. Wax alaaliyo wax noo yaalaana ma jirto. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay beesha madhibaan ee lixda gobol ee Soomaaliland degtaa inay aayahooda ay ka tashadaan. Waxaan u sheegayaa jimcadda qulmaha ka dhacaysana war beeshan madhibaan waxba uma yaalaane Soomaaliland, debal ina soo gacan geliyaan iyaguna, sababtoo ay tahay baarlamaanka waxba kuma lihin, dowladda hoose waxba kuma lihin,
deegaan ka waxba kuma lihin wax allaali wax noo yaalo ninka noo goli ma jirto dhamaan beelweynta mardhibaan ee qurbo joogta ah iyo qulqul joogta ba lixda gobol degan inay u diyaar garoobaan shirka aanu qaban doono ee shirweynaha mardhibaan oo nu soo sheegi doono waqtiga la qabanayo meesha lagu beesha mardhibaan qurbo jood iyo dudajoodba waxaan u sheedayaa inaanu shir aanu qabanayno aayaha mardhibaan sada tashayno soomaalilayn siyaasiyiinta soomaalilayn ee muuse bixi u horeeyo ee ina tahay intu cido ee siilaaya u dambeeya tursid u tadiday waxaan u sheedaynaa haldantii casar ee martaa dasheen ee aad raaheen waana dulmi maanala tu sameeyey dulmi maanu ta dadaalamaynaa dulmidii mamadhibaan baad tu soo rarteen inaad dulmidaan mamadhibaan waxaad u dadaalamayseen mamadhibaan inaad dalta tu dulmidaan marta la xoreeyo maxaad u baxdeen maxaad u dadaalamayseen maxaad dadtii dhintay muxuu tu dhintay soo dulmidiid maydan ahayn tii aad diideen ayaanu maanta inana diidannahay annatuu daltan lahayn oo tun sagaal boqol toob iyo sagaashantii toob iyo afartantii aanu haltan maayarta ahayn oo maxkamaddii sare haysanay oo meel walba haysanay oo dhakhtarta haysanay oo annatuu daltan aanu lahayn waxaan idiin sheegayaa oo aanan maanta 27 sannadood wax xuquuqa aan nala tasiin daahir riyaari mayora wasiir tuxdeen na siiy mooyaan isna wasiir tuxdeen buu na siiyey wasiir tuxdeenna maaha xaquuq maaha waxaan idiin sheegayaa sidii dulmida aad u diideen baanu idiin diidnay oo idinla socday wallaahi dulmida aad diideen aan idiin yeeliyey wallaahi tii inaana yeelin ma yeelino tuulooyin baanu samaysanay laba tuulaanu samaysanay dadkii abaaraha ay ku dhaceen ayaanu u samaynay hareeraha talamartan caawimada hareeraha maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa